السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في نمون أكسن كسو دواذا حلقدا سطني سقالات إيه تحاني إنك أبشو حلقدا وحنوبي حيا في صوماليهان ديك بحترين في إنجريس وحنقوني ساي ميوشنو بليدين إنت بضن مركا ديك بحين مقالنو وحينو لحديدنا نبر إنك سو قاري أما وحيا لي إنك سو قاري قودك فيزيكلي إنو سو قاري لكن مركا سايكولوجيكال تشوغا ما كسمنا فيت كواحد شرته وحليده هو ايموشنال بليدنج اما ديك بحترين وانسانكا كدعه هذا واحد سويدينينا سيدي ايو كدعه ايموشنال بليدنج كو اما ديك بحترين وحاو كم معنيه مركا دريمدي قفك بني ادم كا غديهيسا كو ابورميي اي سخلدن غودكيسا او سو بحان ساميان دقنكيسا يا طبيعتيسا يا قفنيمديسا يا ددلا دقنكيسا يا هاشيهيسا يا مودكيسا يا هورديديسا يا وحكاستا او داي تو داي لايف كيسا ان وحكاستا او الهي سبحانه وتعالى ابو ري وحي ليهين دينا وناكسن يا دينا وناكسنين وحي ليهين نيجاتيف يا بوزيتيف وحي ليهين تبناشيو يا تغناشيو dareemada qofka bani aadamka gudihiisa ku jira ee shakhsiyadiisa iyo haashiisa iyo waqabadkiisa iyo dabeecadiisa iyo dad la dhaqankiisa inta badan waxa weeyaan uu kula communicate garaya ama ka turjumo qofnimadiisu hadii ay dabada uga soo baxaan iyagoo negative ah waxa qofka ku dhaca wax la yiraahdo deep bah dareen ama emotional bleeding sida ay tahay in muqaalkeena aynu uga shaqeyno oo hogeyno uga shaqeyno oo hoygeyno uga shaqeyno oo waxaynu cabeyno uga shaqeyno oo waxaynu cunayno uga shaqeyno waxaan isticmaalayna ee dawooyin aynu uga shaqeyno aynu hubino si leeg waxa muhiima in aynu ka warhayno caafimaadka dareenka bani aadamka waxa weeyaan inuu qofku ka warhayo caafimaadkiisa هذا نحن سويدينينا محل وقرطا قفكو مركو دارينهان وديك بحايو اما emotional bleeding و experience قارينيو وحل وقرطا كو عرف فربدا عرف حدافو فربدا ما ها يعني طبيعي قاينو قفكو دا عرون كرو وحديدي كرو وحكا وحويهن وكاسغسغي كرو ولي با الفلليني سلما فلان قفكو وقرحيو anxiety فربدا ولول فربضان إنو ليه حي وحاد دافة anxiety قاسو depression كل ما يحي أما أورو قبضان كل ما انتحي مرارك قارو حلقو أركا قفك مركو emotional bleeding كو دعايا مديك بحترين إنو سيخلطان وستعمالو وحوين دوين كا أبا إسكاباديو مرارك لوحو سيخلطان وستعمالا وحالي راهو ماندوري ياشا مرر kale waxa maskaxdiisa ku soo dhaca inuu naftiisa dhibo oo inuu saxagto inuu istilaayo inuu timaha iska rifo inuu wax weyn wax isyeeleeyo qofkaasi inuu isagu wax weyn wax isu dhimo physically waa laga arkaa mararka qaar marar kale in dhaqamada ka soo fulaya erayada uu ku dhawaaqayo ficilada uu sameynayo dadka sidoo ula dhaqmaya ay yihiin kuwa self damaging ah oo isagana wax yeelaya dadka kalena waxyeelaya adoo markay uu dhacayo waxa la yiraahdo dhig baxa dareen inta badan wuxuu khalal galiya qofka tayadiisa nololeed wuxuu khalal galiya dad la dhaqankiisa san soo sheegney wuxuu khalal galiya xididadiisa wuxuu khalal galiya shaqadiisa wuxuu khalal galiya waxbarashadiisa in dabeecadaha kale ee lagu arko qofka marka uu emotional bleeding ku dhacayo ama dhig baxa dareen waxa kamid marka laga yimaado depression xooga iyo anxiety walwal iyo walbahaar farabadan oo nan qarsoomi inuu dabada uga soo baxayo in ay ka buuxaan qofka dareemo ba'an oo badan oo xad aan lahayn oo xeebaala yaadha in uu si xad dhaaf ah u isticmaalo sansoo sheegney waxa la yiraahdo maandiriyaasha in uu sameeyo waxa la yiraahdo high risk of sexual behaviors amba dhaqamo galmeed aan saxayn dhaqamo galmeed oo aan saxayn uu ka fiirsanin qofkii inuu sameeyo in allahumma salli ala sayidina muhammad in uu naftiisa jeedalo waxaan ka soo hadalnay xilqaadka kabasho xilqad kamida waxa la yiraahdo in dalanteedka dhammaystiranka inuu rabo mar walba wax kastoo sameeya inay dhammaystiran yihiin وينو حبو عن تمينين إن خلال قلو حليلها حريد ديسا قفاد
إن أو يشو حليرة ها عنتو إن كيسة وح عنستي سو إن too much نقطة أو إفرسا كان وح عنا يا أو وح ويان و يعني عنيتان وح كدة ديو comfort eating باليرة أم با إن وحب عني ويا عنتا دي وح ويان إيه ماشى كبحضو نقف كي وقاعد يسدلو إن وحليرة ها محاكي أنا حدي إن سويتي no emotional bleeding كم كو أنت بدن وحلو تيريا هدي قفكا مركي ويرا تروموين أي سومرين يعني early childhood trauma هدي جرتو أنت بدن مركو وينادو وحلوكو أركا خلال أه ديك بحترين وهدي مركو ويرا traumatic events دعذوين traumatic أه وحي يلفر بدن أي قفكي سومرين إن وحي خلال قليان development kisi iyo horumar kisi qofeed horumarku jid uun laga ma koro jid iyo mar uun laga ma kore qofku waa inuu dareenka ka koraa waa inuu dhaqankiisu koraa waa inuu dabeecadiisu kortaa waa in dad la joogiisu koraa waa in aqoonta uu naftiisa u leeyahay marka ay waxyaabaha qaar soo food saaraan uu ku xakamayn karo ama ku xalin karaa ay kortaa marka taasi haday khalal gasho waxa inta badan ay ka timaada traumoyinka yaraanti ku soo dhaca marka qofku weynaadana wuxuu isku arkaa emotional bleeding farabadan aanba dig baxdareen oo farabadan hadii markuu ilmuhu yaraa dayac farabadan uu ku soo dhacay oo abuse farabadan dadkii markaa gacanta ku hayay korinay ay u soo geysteen oo ilmaha waxyaabaha basic ah ee daruuriga nololeed ah haday tahay waxa weeyaan caafimaadka iyo haday tahay hoga iyo haday tahay hoyga iyo haday ay tahay in allahumma salli ala muhammad waxsiinta iyo haday tahay ka haqabtirka dareemadiisa jireed physically in loo haqabtiro ilmahaasi uu dareemiyo in uu soo dhaweysan yahay uu milga iyo sharaf u leeyahay meesha uu ku nool yahay dareen ahaan in uu waxa weeyaan ilma caafimaad qaba yahay oo hadalkiisa la dhageysanayo oo loo jawaab celinayo oo la maqlayo dalabaadkiisa la fulinayo oo uu safe iyo secure ku dareemayo meesha uu joogo socially inaan dadka laga dhex suucinoon farta lagu fiiqinoon la ceebaynin oo boqol magac loo bixinin educationally in ilma caafimaad qaba waxbarashadiisa ay caafimaad qabto iskuulka ku caafimaad qabo oo ka badbaado waxa la yidhaaho bullyingka iyo baxdilaada iyo dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan inay ciyaalka la ay qalayaan إن هدي المو وحى عن صوش جاي أودن ونها السنين معناه دوحة وين طيع يرانيت بكو صوت عادي تاسي وحى إنه قلين نسمر كوين هذا إن ويشو وحليده هو emotional bleeding أمبا ودارين هانو ديك بحو إن وحليده هو validation ك أما معنى سين تقف كبني آدم ك إن هذا الكيس يمو قيس يقف المديس يدوني تان كيس يديد ديد مديس يو أهاي شي هيس يدرين كيس لا validate كريو قيم الله سياهي وحي سو صار تقف عاف ما قبا هدي قف كمركو يري حي chronically سبعان أو دران invalidation ugu soo dhaco la qiimo tiro hadalkiisa iyo qofnimadiisa iyo dooritaankiisa iyo dareenkiisa iyo diidmadiisa intaba waxa uu u nugul yahay inuu ku dhaco waxa la yiraahdo emotional bleeding amba diga bahadare diil maladiidi jiray la jaaj karin jiray faraal lagu fiiqi jiray la dhibaateen jiray loo caga juglin jiray waxba yahay laga soo qaadi jiray uu yahay wuxuu qofku u nuglaadaa marka uu weynaado amba lagu arkaa emotional bleeding ama in uu dareen ahaan u dhig baxo en waxa la yiraahdo culimada ku takhasustay neurotransmitters ka ama neurology gaba si good caafimaadka dhimarka iyo maskaxdii sida uu shaqaysaabsan mi shaqayntiidu waxay sheegaan marar badan in ay jiraan wax la yiraahdo inay yaraadaan yani medically waxaa sababi kara in qofku markuu weynaado emotional bleeding ku dhaco marka si caafimaad ahaan loo eego waxaa keenta bay yiraahaa dhakhaatiirta neurologigu neurotransmitterska gudbiyayaasha xadhkaha gudbiyayaasha ee maskaxda fariimaha u kala gudbiya haddii ayna waxa weeyaan kala hufin dareemada qaar oo isku xidhnaashihooda uu khalal galo waxa meesha ka baxaysa waxa la yidhaahdo emotional breaks amba breaki
dareemeed ba meesha ka baxaya taasa waxay keenaysa in uu qofkii ku sugnaado xaalad fight or flight mood fight or flight mood ku waxay abuurantaa markuu qofku difaac ku jiro oo inta badan adrenaline jirkiisu ay gacsan tahay oo u baqaya ama cabsanayo marka adduunka wax kaabajiya kugu soo baxo laba shay oo buu naftaadu ay ku sheegaysaa maskaxdaadu ay ku markay fariintii ku turjunto waxa indhahaagu arkay waxa ku sheegaysaa imma inaad carabto imma inaad istifaacdo marka waxa la yidhaahaa fight or flight mood hadii marka ay ka kharaabaan oo khalal uu soo galo neurotransmitterska ama xadhkaha fariimaha isweydaarsada ee maskaxdu khalal uu soo galo waxay khalal galiyaan ama meesha ka saaraan emotional breaks waxa la yidhaaho oo ah breaki dareemeed breakiisa marka la break gareeyo ma istaago amba surcadiisa iyo degdegiisu hoos uma soo dhacdo xawaarihiisu saas leeg maskaxda qofka bani aadamka transmitterska neurotransmitterska qaybahooda ka midi waxay qaabilsan yihiin inay u shaqeeyaan hab ah emotional break inay sameeyaan oo marar badan ay hakad geliyaan dareemada qaar oo deetana ay turjumaan deetana qofkii uu si habsami leh uga falceliyo dareenkii markaa ku jiray marka haddii ay wada shaqeyntaasi khalal gasho breakgaasi uu meesha ka baxo qofkii wuxuu ku jiray xaalad ah fight or flight mood amba inuu mar walba difaac ku jiro qaylo ku jiro buuq ku jiro yacnii qof uun aanan sal deganayn uu yahay inta badan markay breegyadaasi emotional breakskaasi ay khalal galo amba ay kharaabaan waxaa dhacda maskaxda qaybta la yidhaaho prefrontal cortexka oo ah qaybta mas-uulka uga ah in ay dareemada kala miidho kala habayso kala haadiso ayaa iyadana khalal galaya markaa tend off baa ku dhacaysa bottomkaasi uu xidhmaya haddii bottomkaasi uu xidhmo macnaheedu waxay tahay in qofkii dareenkii ka imanayay maskaxdiisa iyo dhacdadii markaa hortaalay iyo sidii uga falcelinayay ay totaliba iskhilaafayaan dabadeetana qofkii emotional bleeding uu ku dhacayo amba uu dareen ahaan u dhiig baxayo oo meeluu kala marayo iyo qaabku u falcelinayay afkiisa waxaa kasoo baxaya aanay sugin amba aanay isku xidhmayn marar kale waxyaabaha sababa emotional bleedingka waxaa ka mid a PTSD-ga oo micnaheedu yahay post-traumatic stress disorder oo marka waa xaalad maskaxeed oo ay sababto waxaa la yidhaaho in uu qofku experience garayo amba uu soo joogo wax life threatening ah ama wax traumatic ah event ama dhacdo traumatic ah oo gilgisha qofka noloshiisa gilgisha waxaa la yidhaaho salahaan haddii wax shoki ay ku yimaadaan qofka furniin aanu filanayn inoo kale mar keliya lagaga naxiyo haddii ilma ka dhinto haddii qof uu aad iyo aad u cisayn jiray oo uu sharfi jirayanba waxweyaan wax badan wanaaga ka filanaya uu dhabir jabiyo oo kale haddii allahum sali calaa maxamed shaqo uuna marnaba meesha soo dhigan laga eriyo oo kale haddii allahum sali calaa sayidina maxamed suuraddii shakhsiyadu naftiisa ka haystay iyo waxaa la yidhaaho ficilada kasoo baxaya ama siduu uga falcelinayo dhacdooyinkiisa nololeed ay iswaafiqi waayaan deetana uu si weyn disappointed ugu noqdo ama ugu hungoobo sawirkiisii gudeed haddii allahuma salli calaa sayidina maxamede abuse ba uu ku dhaco waxyaaba fara badan baa ayaa dhici karaya ama haddii marka uu soo weynaado wax badan uu kala ogaaday oo gaalkiisa uu koro waxaa la yidhaaho ay kor ka timaado ama serviceka ay timaado serviceka ay timaado waxaa la yidhaaho xasuuso hore oo xanuun badnaayo yaraantiisii kusoo dhacayan baabiisa ahaato ama sexual abuse ahaato ama dhibaato kale ahaato ayankaan haddii dulmi fara badani ku dhaco haddii allahuma salli calaa maxamed bahdilaad fara badani ay ku dhacdo haddii ay ku dhacdo waxaa la yidhaaho takoor uu ku dhaco qofkii waxyaabahaasoo dhan qofku waxay ku sababi karaan PTSD ama post-traumatic stress disorder inuu ku dhaco oo xaalad adag ay maskaxdiisu ay gasho oo traumatic ah waxyaabaha lagu garto PTSD-ga amba calaamadaheeda waxaa ka mid a flashbackska xasuuso badan oo mugdiya weliba oo qofka habeen iyo maalin kusoo noqnoqda nightmares inuu habeenkii oo dhan waxweye riyooyin xunxun uu ku riyoodo anxiety fara badan welweliyo warbahaar fara badan waxaa la yidhaaho negative thoughtska amba afkaaraha taban oo xadka bax uuna qofkii kontrooli karayninoo marar badan waxaa lagu arkaa waxaa la yidhaaho dissociation oo ah qofkiio jooga haddana maqan oo kale marar kalena waxaa lagu arkaa emotional numbing
oo macnaheedu yahay in qofkii dareen ahaan u kabuubiyeysan yahay kana bayn wax uu dareemaynin total waxa meesha ka dhacaya farxad iyo murugo iyo naxdin iyo rayn rayn minaba aanu dareemaynin lugtaas markay ku kabuubiyato maanta dhanaad fadhidid waxa dareemaysaa inaanad kici karin baa dareenkii ka tagay inta dhiiggii ati de habboonu fadhiisanay sida dhiiggii soconaya oo sidiisii ku soo noqonayana lugtaadii ma dareemaysaa saasi leegba mararka qaar dareen ahaan dadka bani aadamka ahi ay noqdaan mararka kale waxa sababo waxa la yidhaahay emotional bleeding ka in khalal ku yimaada maskaxda again oo waxa la yidhaaho frontal lobe disorders baa la yidhaahaa oo maskaxdu hadii uu dhaawac soo gaaro dhaawac daran amba ha ka soo gaadho shil gaari ha ka soo gaadho ama si kale qofka waxa uu ku dhacaanay waxa lagu arkaa emotional bleeding inay marar badan ay sameeyso khalalka ku yimaada maskaxda in اللهم صل على سيدنا محمد attention ka qofko yaraada lagu arkaa oo soo jeed kaaga iyo waxa la yiraahdo diiradaad inay meesha ka baxdo ee control ka marar badan wuxuu saameeyaa waxa la yiraahdo falcelintaada marar kale dad imka waxaad ka naxdaa uu dhaco oo kolkiiba marka wixiyad ka naxayso ugu horyaalo waxa la filan karaa inaad naxdin laga arko laakiin haddii waqti kugu qaadato markay saacad ka soo wareegto aad naxdinti ku soo baxdo fi khalal mararka qaar saa qofkii lagu arkaa in marar badan waxa lagu arkaa inuu nagu aamo saxa sameyn kareynin ama uuba qofkii aad moodo inaan wax ku aanaba sameyn karayn totally in inaan wax haysa ay xamaasad nololeed aanu haysanin but no motivation u yahay in marar kale waxyaabaha sababa maaha dhaawac kaliya frontal lobe disorders waxaa ka mid ah violence fara badan haddii dhibaato qofka loo geysto jireed loo geysto ama mid maskaxeed loo geysto haddii uu meel aanan xasilooni lahayn uu ku nool yahay adigoo goob dagaal ka dhacayo kale oo qofka ku nool yahay oo kale marar kalena waxaa sababa xanuunada brain infections ka maskaxda soo gaara infectionada maskaxda ku dhaca marar kale waxaa sababa cancers ka marar badan waxaa sababa strokes ka iyo wax lamid ah waxaa la yidhaaho emotional bleeding ku waxaa kale oo lagu arkaa dad kale waxaa la yidhaaho obsessive compulsive disorder ka ama OCD ga oo micnaheedu yahay waa xanuun maskaxeed oo inta badan qofka ay ku soo laabtaan dareemo uuna doonaynin amba afkaar uuna doonaynin obsession marka dambe noqota inuu wax rabo inuu sameeyo weliba si joogto ah oon dhammaad lahayn uu sameeyo OCD ga waxaa tusaale kugu filan dadka qaar OCD ku noqda waxa la yidhaaho nadiifinta oo meeshii la taabtay meeshii la fadhiistay meeshii la agmaray koobkii la qaadayo wax wal 24/7 u taagan nadiifin hawas baa ku dhaca waxa la yidhaaho marar kale waxyaabaha khalalka soo gaara hab fikirka prefrontal maskaxda qaybta hore soo gaara ayaa sababi kara emotional bleeding ka ama emotional dysregulation ka waxa la yidhaaho haddaba waxaad isweydiinaysaa maxaa lagu daweeyaa kow counselling-ka xaaladu markay dhow yihiin emotional bleeding qofku markuu isku arko counselling waa inuu tagaa ciduu la hadla waa inay jirtaa CBT cognitive behavioral therapy waa inuu tagaa maxay kaa caawinaysaa waxay kaa caawinaysaa inay ku baraan strategies aad kula dhaqmi kartid dareemahaagii soo jeed aad kulahaan kartid ogaalkaaga aad ku kordhin kartid aad ku aqbali kartid wixii aqbalaad u baahan aad ku fasixi kartid wixii fasaxaad u baahan aad kala habeyn kartid gudahaagii si aanu khalal ugu gelin adduunyadii dabadaada marar kale waxaa markay dadka xaaladoodu ay la assess gareeyo la soo jeediyaa inay qaataan waxa la yidhaaho antidepressants amba kininada antidepressant-ka inkasta oo ay leeyihiin side effects fara badan laakiin mar walba dhakhtarku markuu assessment-ka u sameeyo qofka isagaa ku aaminaya marar kale waxaa caawiya in laga badbaado amba lala tacaamulo amba la xaliyo waxa la yidhaaho emotional bleeding-ka qofku dietkiisa cuntadiisa inuu bedelo oo hagaajiyo oo diet isku dhammaystiran oo isku dheelitiran oo cuno kow inuu exercise sameeyo waxay faa'iido ku leeyihiin waxay weeyaan inay vitamins iyo dux aad u baahan tahay jirkaagu u baahan yahay aad hesho dabadeetana ay caawiso caafimaadka jirkaaga caafimaadka jirkaagu hadduu uu sugan yahay micnaheedu waxa weeya muudkaagu uu hagaagsan yahay self carekaaga iyo sawirka guudeed naftaada ka aragtaana wuu qurux badan yahay maskaxdaadii markaa boost baa galaysaa amba kor bay usoo qaadmaysaa deetana waxaad noqonaysaa qof kala miiran qof kala miiran
وحاويان إنو قفك بارتو استراتيجيس كا دارين كيس وكولا دغمي كرايو دارين كيس وكولا دغمي كرايو سيدي من دارين كيك ولا دغمي كرايو أيا لغايا بينات سويدينيسو إنت بدن مركي دارين مدد كا كوصو فتحان إنت هانو قفك غارين هير و emotional bleeding كدعو وحو سمايو حالي داهو دغمو بوردس كو قارين اه سي او مركا اوغا ميرميرو لدغان كا وحي مركا دارين اه ديبي محاكم دا numbing behaviors ku hakamido in u qofku kolkiiba entertainment u dhaqaqo entertainment baan in u dhaqaqo oo dabadeedana u madadaalo galo oo aroos tag xaflad tag halkan ka waran halkan sitaad ba laga tumay halkan hebel baasi socda hebel ba tagay hebel ba tagay 24/7 on the go in uu noqdo oo naftiisi u diido wax leeyahay hanasho meel laga buuqayo iyo meel laga qaylinayo iyo meel laga tumanayo inuu 24/7 taagnaado buuqaso dhan wuxuu ugu dhex jiraa wax weeyaan inaannu marnaba naftiisi ku kaliyeysan dabadeedna ay dareemadi markay soo fataxaan meel uu qaado una kara waayin dadka qaar waxay boards ku qarinta ku sameeyaan cuntada in ay si aan caadi ahayn wax cunaan markay in yar arkaan in caloosh yar marta badana dam hadana dam hadana dam hadana dam waxa soo dhana waxay tahay in ay waxa weeyaan ay dareenkooda ka dhuntaan inay dareenkooda ka dhuntaan dadka qaar balwada ayay sa ku noqdaan dadka qaar shaqada ay sa ku noqdaan 24/7 mashquul baan ahay mashquul baan ahay mashquul baan ahay calendar-koodu buuxa calendar-koodu buuxa ma doonayaan inay second naftooda la fadhiistaan iyaga oo wax weeyaan ka carareen inay dareen kala dhaqmaan hadaba waa inaad u fiirsataa waa maxay aniga numbing behaviors kaygu dhaqamadayda boards ku qarineed halkay ka imaanayaan ba xagee ka soo unkamayaan xagee ka soo unkamayaan en macnaheedu ma aha inaad xaflad tagi karaynin amba inaad qof serious shaqadiisa ka ahayn laakiin marka wixii too much kugu noqdaan waxaad isweydiisaa intaad aad yar fariisatid maxan ka cararayaa waanigana waanigan saafiyay maxan ka cararayaa what's going on marka wax walbaaba waa inay خير الأمور أوسطها إذا حد هذا إني كتجن وحويا إذا حد هذا نمضى أرين قال بعض وحويا إن مركا عاد وقاعد بال دري مذا وحويا لقى مذا ده بورس كقارنتها عاد وقاعد مالك دكتيد إن الطلاب ده بعد سوق دكتيد وآه إن الدرين كهاجي بل عاد كلا هفتيد وآد كلا هادي سيد حانك وضع وحانك وضع إن waxa weeyaan in markay hawl inoo timaado amba wax inaga soo hor imaadaan markii waxaan ka fikirnaa waxaan sidoo xalin lahayd ee badlaha aan lahayd halkan aad sameyn lahayd halkan meesas maalti hor waati shirkada halka lagu hayay arrinkan arrin uu eegsaa saa lagu xaliyay baba kolkiiba waxaanu raadinaa halkii saas la dareen ku markuu inoo imaado kolkiiba bani aadam ku yidadaan marka aad uun dadin intaad aad yar fariisatid waxaad isweydiisaa dareenkaygan igu soo dhacay igu maalmahan igu wareegayay aniguna aan boards ku qarinta ka wadaahay muxuu yahay muxuu yahay laba mid ba ku soo baxaysa ima dareenkiinu dareen negative yahay dareen soo noqnoqonaya yahay inuu ceebaal yahay inuu caray yahay inuu waxa weeyaan cabsi yahay waxa wax ku soo baxaya waad kala hufto waad kala haadis sida ugu fudud aad ku ogaan karto haday kugu adag tahay dareemada inaad magacyo kala bixbixiso waxa weeyaan physically mind muscle connection baa jira xiriirka dhexeeya murqaha jirkaaga iyo maskaxdaada ayaa jira xiriirkaasi haddii uu ay jiraan emotional bleeding khalal buu galaa inta badan meelaha laga garto khalalka waxaa ka mid ah neefsiidkaaga amba calooshaada waxaad isweydiisaa beryahan caloosh may ku taagneyd ma haday ku soconaysay ma waxa weeyaan qayradeedii buuqeeda ayaa badnaa aad bay u sanqadhaysay laabta miyay xiriiryoonaysay dididku miy ugu badnaa garbuhu miyay culus yihiin miyaan kunta ma farbadan ka dareemaya waxa la yidhaaho qoortayinta madaxa waxaa soo dhalis weydii waxbaa kuu soo baxaya jawaabaad helaysaa markaan wararka dhageysto ma anxious baan noqonayo waxweyaan warwariyo walbahaar baa igu furmayay daaqadaha waxweyaan aanan filayn inay igu furmaan baa igu furmayay markaan sheekooyinka qaar dhageysto dabaka warwar baan qaadayay isku fiirsaadgu
iskufirso iskufirso shadaasi waxay ku soo saareysa erey bixinta dareemada ee ku siinaysa ama emotional vocabulary ee ku siinaysa markaad sameeyneysa iskufirso shadaas inaad discharge gareysid oo ismaax kamidaysid haa sameeyneen waxaad u sameysa si ay fudul yakalgacal ugu jiro naftaadi aad ku fahmiisid arinka markaad sameeyid waxaad soo gudubtaa arinka saddexaad oo ah inaad naftaadi dareenkaaga inaad xukumin inaana dareenkaaga xukun maxaa ka wada marar badan waxa laga yaaba in aad aadaysan tahay dareenkii baad u fiirsatay deetana waxa kuu soo baxay inuu dareen cadeed u yahay oo aad ka cadhootay heblaayo sidii kuula dhaqantay dabadeetana kolba naftii baa kugu soo booday ama maskaxdii baa kugu soo booday xogtana wax qof weyn baa tahay ee waxa weeyaan waxba waxba ka soo qaadin amba waxaas adunbaa wax weyneynaya wax weyn waxaan wax weyn maaha judgment baa sameynaysa markaas oo kale haddaba marka dareemadaada aad ka fikiraysid amba aad fahmaysid waxaad u baahan tahay wax la yidhaaho self compassion inaad exercise garaysid ama kalgacal nafeed inaad exercise garaysid oo bal dareenkii aad la fadhiisatid adiga dareenkii inaad soo horfadhiisataan adigoon isjudge garaynaynin dabadeetana aad kala huftid ood kala haadisid meeshii aad xaq isku siin kartay aad xaq isku siisid wixii kaa maqan aad xisaabisid meeshuu dareenkaasi ka yimi aad eegtid ka bacdina aad usoo gudubtid waxaa la yidhaaho arrinka afraad oo ah inaad isweydiisid maxay dareemadani ii sheegayaan maxay dareemadani ii sheegayaan dareemadeennu wuxuu ilaahay subxaana watacaala inoogu abuuray inay fariin inoo soo gudbiyaan inay fariin inoo soo gudbiyaan fariintaa maxaa loogu jeedaa markaad aragtid inaad ay kuu soo baxday dareenkaas iyo falcelinta aad ka celisay in biryaanaad cuntada badinaysay in walwalka aad badinaysay in daraamo aad ku jirtay iyo howlo in ay kugu soo serviceka ay imaadeen arrimo beri hore dhacay ama odaygaagiyo tomasona kala maqnayd inaad islayseen oo aad imikuun soo xasuusatay howlihiisii iyo xumaantiisii ama islaantaadii sidaas leeg amba inadeertaa amba saaxiibada amba kanamba keer uu nafta ay ku amrayso waxba inaad dabada timaadid oo dabatana aad waxaweeyaan aad furatid facebook aad furatid oo deetana halka aad ay ku qortid ood aflagaadiin ku qortid oo isxagxagashaad samaysid oo dadkii oo dhan naceebahoodii soo faqdid maskaxdii marka dareenkii aad la fadhiisatid waxay kuu sheegaysaa halkaasuu arrinkaasi ka yimi dabeetana waxaad logically baad u fikiraysaa sidaan ula koob garayaa dareemadan meesha kama baxayso inaad dhiban tahay kama baxayso in dhibaato lagu geystay in lagu dulmiyey in lagu ayankan wixii marka aad adigu qabtid laakiin jihayntii dareenkan ayaad samaynaysaa oo ah yaa ugu haboona la hadlaa yaan xaqa doontaa yaan waxaan iyo kaga xidhan yihiinan u baahanaya inaan wada hadal la furo yaan deetana waxaa kuu soo baxaysa waxaa la yidhaaho in dareenkii aad si habsamile u hagto arrinkaas markaad samaysid kolkiiba waxaad usoo gudbaysaa arrinka shanaad oo ah in si caafimaad qabta oo seyfa oo aad ka fiirsatay ood adiga sharaftaadi qofnimadaadi ahaashiixaaga iyo noloshaadaana wax yeelin dadkii kale aad xaqa kulahayd ama waxaad hibinaysay amba waxaad tabanaysayna aad ku heli kartid aad arrinkii u express garaysid amba aad u cabirtid mama waxaad u baahantay inaad saaxiib kala hadashid ma waxaad u baahantay inaad qortid ma waxaad u baahantay inaad weydid ma waxaad u baahan tahay inaad safartid ma waxaad u baahantay in ciddii ay kaala dhexaysay arrinka cid kale idinkala dhex gasho saddexaad aad heshid oo dabeetana aad dareemadaadii iyo wixii aad tabanaysay aad kala hadashid ayankan waxa kuu soo baxaysa waxaa la yidhaaho sida ugu haboon ee dareenkaas aad ula dhaqmi lahayd reliif badan baad dareemaysaa dabeecadaadii baa hagaagaysa dadla dhaqankaagii baa hagaagaya jawaano culus oo aad sidi day baad dhigaysaa markaad si habsamile u dareenkaagii u cabirtid marar badan adoo isla dareenkaaga cabir ayaad adigiis dhaawacaysa oo sharaftaadii dhaawacaysa oo hanshiyahaagii dhaawacaysa oo dadnimadaadii dhaawacaysa oo qofnimadaadii aad dhaawacaysa oo ceeb aad kusoo jiidaysa oo dadkii kale aad wax kala qaadan lahaydeene waxweyaan tabashadaad aad u sheegan lahaydee aad wax kala yani qiraal iyo garnaqsi aad geli lahaydeen ayaad kusii kala dhimanaysaan deetana dulmigii aad tabanaysay mid labalaabkii ama saddex laabkiiba adigana kuugu dhacaya ama aad geysanaysa arrinka ligaxaad waxa weeyaan inaad focuska saartid ama aad diiradda saartid waxalaaliyo wixii dareen jidheed ee ka dhashay dareenka maskaxeed si aan waxa weeyaan emotional bleeding uuna kuugu dhicin maxaan ka wada markaad jirkaagii u fiirsatid biryaanoo dhan ma depress baad ahayd oo aad jiiftay ma cuntadaa kugu yarayd ma cuntadaa kugu badnayd maanad maydhanin maanad feedhanin maanad tukanin maanad bixin emotional basiskii
waxaan jeedaa emotions kaagu waxay leeyihiin physical basis. Marka jirkaagi aad ka fikirtid waxa ku soo baxaysa jirkaagu wuxuu baahan yahay. Hadda jirkaaga aad wax weeyaan aad care u baahnaa aad iyo dareenki iyo daryeelku u baahnaa aad siisid waxa kor u kacaya naf aragaagi iyo self esteem kaagi. Haddii self esteem kaagu uu kor u kaco waxa laaliya wixii go'aan aad ku qaadatay inaad dareenkaa kula dhaqantid waa dhaqan gelin karaysaa sababtoo qof isku kalsoon oo naftiisii aaminsan baa tahay. Waxyaaba ka caawin kara physical sensations kaaga inaad hagaajisid si dareenka waxa weeyaan dhiig bax dareenuna kugu dhici waxaa kamid a exerciseka, waxaa kamid a socodka, waxaa kamid a meydashada qabow, waxaa kamid a self-care-ka, waxaa kamid a toobinka, waxaa kamid a cibaadaadka kala duwan haday istikfaarta tahay, haday soomka tadawuca tahay, haddii ay sadaqa la bixista tahay, haday tahay inaad dadka jeceshahay soo booqatid ehelkaaga ah, waxaasoo dhan waxay korinayaan jid ahaan bay ku korinayaan oo caafimaad badan baad dareemaysaa. Waxaad kasoo baxaysaa qowqacaddii qolkii aad ku jirtay dareenkani uu kugu xidhay ee aad keligaa ku dhiig baxaysay. Arrinka toddobaad waxa weeyaan in aad marar badan ka fikirtid waxaa la yidhaaho distractions-ka marar badan adoo boorsku qarin wada markaad aragtid inaad aad yar fadhiisatid oo tiraahid okay maxaan boorkeys kaga qarinayaa, maxaa igu soo kordhay, maxaan tabayaa, maxaan doonayaa, maxaan diidayaa, maxaan ka diidiyayaa, maxaan dhay mauga baahanahay, sideen u cabiraa, haddaan sidaa u dhaqmo waxa weeyaan ma waxbay yeelaysaa, ma waxbay taraysaa, ma waxbay igu kordhinaysaa, ma waxbay iga dhimaysaa, yaan la hadlaa u baahanay inaan arrinka kala hadlo xikmadiisi iyo aqoontiisi go-aankiisa yaa leh oo wax igu kordhin karaya. Haduu too much mara badan feelingskaagu ay yihiin waxaad u baahan tahay inaad la hadishid cid takhasus ku leh inay dareemadaadii ku fahamsiiyaan halkaad keligaas ku xidhi lahayd. Waxaasoo dhan waxaad kaga badbaadi karaysaa waxa la yidhaaho in aad dhiigbax dareen uu kugu dhaco oo sharaftii ka xubsiibato oo dadnimadii ka xubsiibato oo diintii ka xubsiibato oo daymihii aad heli weydid oo dhaawacaagii uu sii faafo oo uu sii bato oo wixii aad tabanaysay laga maadsado oo meelo aan habooneyn iyo dad aan habooneyn iyo qaab aan habooneyn iyo luuqad aan habooneyn aad u cabirtid aad ku cabirtid. Marka waxaa muhiima sida aad jidhkaaga uga warhayso si leeg inaad uga warhayso dareenkaaga oo aanad dhiig bixin. Salaam.